madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee dawladda hindiya mudane virender kumar baul kaasi oo dawladda hindiya ay u soo magacowday Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa muujiyay dadaalada mira dalka ah oo ay dawladdu gelisay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka caalamka ee dan wadaagta la ah dalkeena Soomaaliya danjiro kumar ayaa soo gaarsiiyay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo dhanbaal iyo salaan uu ka siday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka hindiya waxa uu la tilmaamay in uu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab danjiraha ayaa dawladda iyo shacabka Soomaaliya uga mahadceliyay soo dhaweynta wanaagsan ee ay ku qaabileen isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyay kobaca iskaashiga labada dal ee dhinacyada waxbarashada caafimaadka ganacsiga iyo isu socodka madaxweyne farmaajo ayaa la wadaagay danjiraha dawladda hindiya hormarka muuqda ee dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tilaabsadeen muddadii la soo dhaafay gaar ahaan dib u habeynta laamaha ammaanka dhaqaalaha deyn cafinta dib u dhiska ciidamada xoojinta dimuqraadiyadda la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa danjiraha cusub ugu hambalyeeyay halka loo magacaabay isaga oo u xaqiijiyay in uu kala kulmi doono shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed wada shaqeyn iyo soo dhaweyn wanaagsan maanta ay taariikhdu tahay 29ka bisha May sanadka 2022 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee jamhuuriyadda hindiya u fadhii doona dalkeena mudane doctor Failander Kumar Bol danjiraha cusub waxa uu horeynba madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyay dhanbaal iyo salaan uu ka waday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalkiisa waxa sidoo kale uu ka mahadnaqay soo dhaweynta diiran ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay u muujiyeen waxa uu soo bandhigay qorshayaasha uu ku horumarinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal gaar ahaan waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay xiriirka ganacsi ee labada dal iyo maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa danjiraha cusub la wadaagay guulaha muuqda ee shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska dalka xoojinta dimuqraadiyadda dib u heshiisiinta adkeynta midnimada la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa halka ugu dambeynna uu danjiraha cusub ee jamhuuriyadda hindiya u fadhii doona dalkeena mudane doctor Failander Kumar Bol uu dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyay horumarka laga sameeyay dhinaca dib u habaynta ciidamada iyo dhaqaalaha iyo qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada iyo diblomaasiyadda waad mahadsantiin Zakaria Ahmed Muse TV Gishabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier